Soomaaliya ma waxay ku dhalatay dareen dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo wax walba ay u hurayaan inay qaran wanaagsan helaan? Mise waxay ku dhalatay caadifad qabani ku salaysan oo ujeedadu ay tahay in lagu tartamo kuraasta dawladdu ay leedahay, isla markaana ciddii wax suluugta ay dib uga noqon karto ama candhuufteeda ay dib u laqi karto qarannimada Soomaaliya? Aniga sida ii muuqanaysa, ummadda Soomaaliyeed markii la qabsaday ee la kala qaybiyey, ee gumaystayaashii ay kala qaybsadeen kuwii Afrikaanka ahaa iyo kuwii reer Yuruba, waxaa isu keentay dhibaatadii ay ku hayeen dadkii gumaystayaasha ahaa ee haystay. Laakiin waxaa ii muuqanaysa inaanu jirin xiriir weyn oo markii horeba ka dhexeeyey oo isku hayay ummaddaas Soomaaliyeed. Taasi ayaa sababtay markii ay meesha ka baxay gumaystihii ay meesha ka saareen inay iyagii dib isugu soo noqdaan. Runtii waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay u halgamayaan inay helaan xornimo, sharaftooda ay soo ceshtaan, waddamadooda iyo gumaystahana ay iska saaraan oo iska xoreeyaan. Yacnii intaasay u halgamayaan, saan aaminsanahay shanta gobol ee Soomaaliya. Badanaa annaga weligeen waa aaminsaneen xornimo, inkastoo dad badan, dad waa jireen sida SYL oo kale, waa jireen dad ka go'anay ahayd xornimadii oo markaa dadku maamulayay Saxaawadiin. Laakiin mar walba waa jireen arrimahan, waa jireen, laakiin mar walba waxaa jiray dad oo qarannimada waxaa badnaayeen. Tira ahaan waxaan u maleynaa dad Soomaali badan oo aan marin qarannimadii ka go'nayn markaasi. Maxaa mabda u ahaa marka laga hadlo ummadda Soomaalida oo halgankooda ku salaysnaa ma inay helaan qaran, mise wax kalaa jiray? Sida runtii haddii uu jiray mabda' qarannimo oo uu qofka Soomaaliga ay aaminsan yahay oo ka weynaa mid siyaasadeed, may burburteen dowladda Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ahina muu baabi'ay iyo qowmiyadda dadka Soomaaliga ah. Qaran waxaa la yidhahdaa daddan wadaaga, laakiin waxay ahaayeen dad qabaa'ila u ood wadaaga oo aan qarannimadu waxay tahay fahansanay. Arrinta Axmed uu ka hadlayo, dad badan oo hadda wax ka hadlay sheegaan ay leeyihiin Soomaalidu sidii ay qabaa'il u ahayd gumaysiga ka hor, oo ay ahaayeen qabaa'il Soomaali oo isbarbar yaalla, ayay dib ugu noqdeen 60 sano kadib. Laakiin tana tiyaa la siyaasadeeyey oo maxaa la yidhahdaa qabiil walba uu rabo inuu isagu dowlad noqdo oo uu qabaa'il kale u dowladeeyo oo la degan. Waxaa aniga aaminsanahay in qarannimo Soomaalidu rabtay. Waxaana keenay qarannimada dad soo halgamay oo dagaalamay. Soomaalidu waxay dagaalamaysay ilaa 1000 sano ka hor, ama 1000 sano ka hor baan ka wadaa. Axmed Guray hadda Ajuran Empire da soo akhriyay, maarata Ottoman Empire, Adal Empire, Darawishti, SYL oo markii ugu dambeysay ahayd dadkii kasoo shaqeeyay xornimada. Waxaan aaminsanahay dadkaasi inay ahaayeen dadkii ka go'nay in la helo qarannimo Soomaalinimo. Struggle-kii iyo waxaa isku darsaday qabyaaladii iyo reer miyinimadii wixii markaasa hadhow markii uu yimaadeen dowladdii Soomaaliya ay imaatay, dadkii wixii waxay isu tuseen inay tahay qabiilo kale. Taas amisna waxay sii dhalisay dadkii shucuurtooda inay sii kacaan oo sii kala tagaan oo qabyaaladii meeshii misna kasoo bilaabato. Dadkaas waxay ahaayeen dad ka go'an qarannimo, amarna aaminsaneen. Xitaa hadda waxaa arkay, haddii taariikhda aad fiiriso, qabiiladooda iyo dadka meesha ay kasoo jeedeen haddaa la sheegaa, hore ma jirin, waa iskarin jireen, xataa magacaas ma sheegin jireen. 4ta koowaad iyo 4ta kale iyo 3 siday ku noqdeen 13 markaa fiiriso, iyo intoodaba iyo 5ta marna ma ogoleen meesha ay kasoo jeedeen, xataa inay sheegaan si dadka ay u arkin marka dadkan in ay ka imaadeen reer Fulaan iyo reer Fulaan ay kasoo jeedeen. Fikradahan oo dhan waxaas waqtigaas ay abuurnayeen haddii soo baxeen. Marka taas waxay ku tusay in ay jirtay midnimo aragti guud oo dadkan dhan ay wada sinaayeen oo ah qarannimo. Ninka siyaasiga ahi markuuna karti iyo raganimo uu qof aan reerkiisa ahayn ku qanciyo aanu lahayn, waa inuu reerkiisa iyo qabiil dabada geliyo si uu ugu helo wixii uu rabay oo jaranjaradii uu rabay ugu gaado. Laakiin su'aashu muhiimka waxa weeye, qofka Soomaaliga ahi si diyaar ma u yahay inuu qofka siyaasiga ku danaysanayo uu dantiisa u fuliyo tiisa ka tago? Mise qofka Soomaaliga ahi wuxuu diyaar u yahay inuu dantiisa garto ninka siyaasiga dantiisa u yidhaahdo aniga tayada maa? Mar kasta waxaa jirtay si qabyaalada ilaa haddana tiiba jirta, ilaa haddana tiiba lagu fufuliyo dalka. Waana heesinka keenaysa hadda ilaa haddeer qof kastoo Soomaali markuu isu soo sharaxo inuu qabyaalad isku soo sharaxo, in qabyaalad lagu soo doorto, inuu qabyaalad ku soo tago, inuu qabyaalad dadka ku hogaamiyo. Waayo qofka laba midba way noqon kartaa. Yacni dalka haddii hadda la hogaaminayo kale, qofka markii madaxweyne la doorto, ra-iisul wasaare la doorto, xildhibaan la doorto, waxaa loo doortay arrinta qaranka, ma aha in qabiil la soo hoosgeliyo.
لكن ما أنت واحد أركيس هذا دت قف لليشيد كم ذا دت سياسيين تسومالي دا قبيل القف وهلا يبى صوب بودي وبقول هيا حكى هذا الهبي تحس وحي كتوس يس قف كان قرن كأمها مدحويني أمها بريم منستر أمها حمدبان وتقول هاي specific كلام خلنا ماذا نقول حاجبي مركز خلنا ماذا وحديك را وحديك را وحاجبي ماشي عدالة درو وضن هدي مركي أحمل هدي كهلا وحول هاي عدالة رجع وحكوجر أندري ما عدالة دت كيو مركز أو أن أصنن وحي وضن كجري فرصتها أو جري وكله هي عدالة هي فرصتها وح الله وحي ربها أنا خلا أمان خلا من إسكولا أما من عارف ما ده هدي أذيك فرصة أذيك وح أذيك هاي ستو أنا هاي سنين وهذانا أنك سنين هذانا سومالي نمدي أنك مدناي ودولت دي إيشي جس مركي إن هل سومالي نم أجر سومالي نم نمدين كرتو ويا الله حسين عبدي يا أحمد نور يا منى ودني يا عبد الرحمن قالد وإذن الله سيدا أيونا بتكلم كان دواقيا كون دونيا